cutubka saddxaad taageerooyinka iyagy maadaamoo aad tahay qaxooti helay dibudejin waxaad xaq u yeelan doontaa helitaanka nuucyo taageero oo kala gadisan kuwaasoo kaa caawin doona la qabsashada nolosha kanada meelahay ka timaaddo taageeradani way kala gadisan yihiin taasina waxay ku xidhan tahay hadbanuuca barnaamijka dibudejinta ee aad waxaa jira afar noo oo ka mid ah barnaamijyada dibadejinta barnaamijka qaxootiga ay dowladdu caawiso ee la yidhaahdo g a r r p j shaqhsiyaadka helay barnaamijka qaxootiga ee dowladda caawiso waxay dowladda ka helaan taageero maaliyadeed iyo taageero deg deg ah oo la xidhiirta arrimaha dibadejinta taasooy ka helaan hay-adaha ay dowladdu maalgeliso barnaamijka sboorka qoxootiga ee gaarka ah p r p p p r shakhsiyaadka waxaa isbonsor u dira isla marhaantaana caawiya kooxo amaba hay-ado gaar ah marka uu kiisku yahay nuucan oo kale shakhsiyaadka helay dubudejinta barnaamijka isbonsarka qaxootiga ee gaarka ah waxay taageero maalyadeed iyo mid la xiriirta arrimaha dubudejinta deg deg a ka helaan cidda gaarka ah ee iyaga u soo durtay isbonsarka kuwa soo diray isbonsarka ayaa sharci ahaan mas-uulka ah in qaxootiga ay iyagu isbonsarka u direen ay u fidiyaan taageero maalyadeed oo xadidan sida ku qeexan barnaamijka isbonsarka qaxootiga ee gaarka ah soo dayaarayaasha isbonsarka looma oggola inay qaxootiga ka dalbadaan wax lacag ah ama ay ka dalbadaan in looga baahan yahay in ay bixiyaan wax lacag ah si ay ugu soo diraan sponsor xataa haddii ay dadka qaxootiga ah u ballan qaadaan inay lacagtaas dib ugu celin doonaan kadib marka ay tagaan dalka kanada barnaamijka sbonsrka taageerada wadajirka charles slashback shakhsiyaadka helay nuuca dibudejinta barnaamijka sbonsarka taageerada wadajirka ah waxay dowladda ka helayaan taageero maaliyadeed taageero deg deg ah oo la xidhiirta dhinaca dibudejinta ayay ka helayaan hay-adaha ay dowladdu maalgeliso hay-adahaas waxay leeyihiin kooxo gaar ah oo taageera kuwaasoo ay ka helaan taageero dheeraad ah inta ay ku sugan yihiin kanada barnaamijka fiisaha isku dhafka ah ee la soo gudbiyey b v o r r d b v asiyaadka helaybrnamkadbudjint E fiisaha iskudhafka ah ee lasoo gudbiyey waxa ay dowladda iyo cidda gaarka ah ee iyaga isbonsarka u soo dirtay ka helaan taageero maaliyadeed taageerada maaliyadda ee aad ka qaadan doontid canada gudaheeda waa mid kooban taasina ma aha mid ku xiran haba yaraatee barnaamij dibudejinta ee aada heshay qadarka lacagta ee lagu siin doono waxa ay ku xirnaan doontaa arrimo fara badan kuwaasoa ka mid tahay tirada xubnaha qoyskaaga da-da ay jiraan xubnaha qoysku goobta aad ku nooshahay iyo baahyaha qoyskaaga hay-adaha dowladdu maal geliso ee qaabilsan kiiskaaga amaba cidda gaarka ah ee adiga kuu soo dirtay sbonsorku waxay kaa caawin karaan in aad samaysatid islamarhaantaana aad raacdid habgaar ah oo quseeya miisaaniyaddaada sidoo kale way koobantahay taageerada dibdejinta ee degdegaah taas oo aad ku qaadan doontid dalka kanada ha ahaato cidda aad ka helayso dowladda amaba hay-adaha ay dowladdu maalgeliso intaay la eg tahay muddada aad heli doontid taageeradani waxay ku xidhan tahay barnaamijka dubudejintaada waxaana laga yaabaa inay wax iska beddelaan taas oo ku xidhan hadba duruufahagagaarka ah bal fiiri taageerada la xidhiidha dhinaca deegaanka ee deg degga ah taas oo aad ku qaadan duuntid dalka kanada dharka la qaato xilliga jiilaalka haddai aad kanada tegtid waqtiga jiilaalka gaadiidka la raacayo magaalada uu ku egyahay dullimaadkaagu ilaa laga tegayo goobta deegaankaaga ee aad ku noolaan doontid deegaan ku meelgaar ah taageero ku saabsan helitaanka goob deegaan oo joogto ah iyo walxaha loo isticmaalo guriga dhexdiisa iyo goobo laguu sii gudbinayo si aad uga hesho adeegyo taageero oo mudada dheer ah kuwaasoo kaa caawin doona dib-udegitaanka kanada waa muhiim inaad u safartid goobta gaarka ah ee laguugu talagalay goobtaas waxaad ka heli doontaa taageero la xidhiidha baahidaada gaarka ah ee dhinaca deegaanka haddii kalese waxaad dhici karta inuu hakad ku yimaado taageerada maaliyadeed iyo midda deg degga ah ee la xidhiidha haddii aada qorshaynaysi in aad u guurtid goob kale waxaa lagaaga baahan yahay inaad sida ugu dhaqsaha badan ku wargelisid hay-adaha ay dowladdaadu maal geliso iyo kuwa isboonsorka kuu soo diray haddii dib udejintaadu ay tahay barnaamij qaxootiga ay dowladdu do taageerto waxaa laga yaabaa in uu dib u dhac ku yimaado taageerada maaliyadda ee lagugu tala galay marka aad tegti kanada haddii dubudejintaadu ay tahay barnaamijka isbonsarka qaxootiga ee gaarka ah amaba barnaamijka fiisaha isku dhafka ah ee la soo gudbiyey waxaa laga yaabaa inaad xaq u yeelan weydid halitaanka taageerada maaliyadda amaba taageerada la xidhiidha deegaanka ee aad ka heli kartid qolyaha isbonsorka kuu soo diray haddii aadan hal goob ah kula noolayn dadka kuu soo diray isbonsorka dhammaan wixii karashaad ah iyo diyaar garowga la xidhiira goobta kale taas oo ay ku jirto kharashka safarka iyo hoyga yadoo aan marna loo fiirinaynin barnaamijka dibidejinta ee aad heshay waxaad xaq u leedahay in aad hay-adaha ay dowladdu maal geliso ka heshid adeegyada muddada dheer ee la xidhiira deegaanka hay-adahani waxay kaa gacan siinayaan sidii aada u maarayn lahayd caqabadaha la xidhiira degitaanka la kulanka dadka horumarinta xirfadaha raadinta shaqada iyo wax kale oo badan xasuusnow hay-adaha qaabilsan dibudejinta ee ay dowladdu maalgeliso waxay mas-uul ka yihiin caawinta dhammaan dadka soo galootiga ah ee ku cusub dalka adeegyadooduna waa kuwo bilaashaha waxaa muhiim a inaad ku dhaqantid xogta kadib marka aad timaadid dalka waxaa si weyn lagugu talinayaa in aad doonatid adeegyada aad heli kartid kuwaas oo gacan ka gaysan kara dibujadintaada iyo la qabsiga nolosha kanada